markana waxaan ku yeerayaa Xaashi Yasiin Ismaan oo ka mid ah odayaasha magaalada. Markana waa idin salaamayaa, yani runtii kuma talogelin in aan meeshaan imaado aan ka hadlo, sababtoo ah waxaan islaa yani qorshihii ugu horreeyay uu ahaa, laakiin hal qodob keliya u imid oo ahaa arrintan dhalinyarada ku guuleysatay koobka ayaa fanaanay micno gaar ah ii sameynayay, iyo iyadoo odayaashii iyo culimadii iyo meeshay isugu wada imaanahayeen. Saas daraaddeed baan ugu imid, waxaana ka xumay xoogaa inaan soo daahay abuuro kale ku soo daahay marka, laakiin taas waa laga yaraa lahaa. Intaas kadib runtii waxaan ku bilaabayaa horta la hambalyo oo kaliya laaba oo anigoo ku hadlaya magacayga. Xasan u hambalyaya dhalinyarada runtiina waa markii ugu horreysay inta halkan joogay oo saas dhalinyaro ahayn arrin saas kale loogu sameeyey dhalinyaro, oo weliba dhalinyaraasoo ahaa ahayd dhalinyaro guuleysatay oo kubad ku guuleysatay. Marka taas runtii anigu erayo aan ku cabiro ma hayo runtii, yani xagga qiirada aniga aan dareemhayo, taasina waa yani waa arrin kal iyo laab iga soo kooday mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. intaas markaan u gudbo yani runtii waxaan runtii rabiin aan ku daro qodob ah maxay ahayd dhalinyarada halkaan joogta iyo anagu waagii aan maaragtay aan ahayn maaragtay maxaad oran jiray ciyaalbacaad kale oran jiray dhalinyarada cuslaatay markay yaryaraayeen adduunku waa kala duwanaayo, idinku waa naga fursad badan fiican tihiin, waxaa joogtaan wadamo oo horumaray yani qalabkii wax walba nidaamkii sistemkii kulli waa wada haystaan, annagoo se waxaan ku cayaari jirnay maxaa layihahda bacaad iyo cagacadaan iyo xeebahaan ku cayaari jirnay bugla ku baran jirnay cayaarta oo iskaalso la duuduubay ayaanu buroli ku baran jirnay tiriska waxaa layihaha. Laakiin idinku waa naga fiican tihiin, yaakin mishkiladu kali waxaa weeye annagii baan nidaamsanayn oo aanan bulshadeena waa dhilo ka fiican yahay arrimaha isnidaaminta, ama ha noqoto xagga sportska ama xagga bulshada ha noqoto ama xagga integrationka, waxyaalahaas oo dhan waa dhilo ka fiican yahay. Laakiin waa step fiican oo hadda aad bilownay in aad saas lagu wado. Wixii dhiirigeli anigu sidii ninkii iga horreeyo kalbalan qaada bay waxba arkaas, laakiin runtii yani waxaan siinayaa maaragtay kalsooni buuxda, waana ku kalsoonahay. waxaan keliya odii sheegayaa waxa weeyaan rabay inaan arrin aan rabay inaan soo bandhigo ayaan kasii dartiin uga hordegaya, waxa weeye waxaan rabaa dhalinyarada inaan ku casubo barnaamij soo socda bisha October 24-keeda oo ah carwo buugag iyo dhaqan iyo hidde iyo waxba isugu jira oo dhici doona bisha October 24-keeda, ka dhici doona meel yaha Bestelosi Bibliotek oo maalin dhan ah from 10 subaxnimo ilaa 8 habeenimo. Meeshaas aan idinku casumahayaa dad khubaraa kala garduwan baa imaanaya, waxaan haddii suurad waxaa noo imaanahaya ninkii ruushka ahaaye oo Soomaaliga yiqiinay oo George Kapkis baa imaanaya. Ujeedadan ugu yarayna waxaa weeye bal xagga luqadda, dad badan waxaa jira Soomaali oo hadana Swiss Chamber ku hadlaaya, inuu bal inkula hadlo ninkaasoo gabyadiisii iyo maamahyadiisii uudii sheego, halkaasna ay u noqotay dhiirigelin dhalinyarada xagga maaragtay luqadda iyo dhaqanka. Taas waa kasii hordegaya, waa idiin sheegaya. Hadii aanaydo taas waa biidillaah weeye. Wax kaloo runtii aan sheegay ma jirto yani waqtigan inaan ka qaado maaha, laakiin waxaan ii sheegaya keliya inaan ku faraxsanahay inaan maanta wax kasoo qayb galo, iyo inaan maarata idiin hambalyeeyo, iyo inaan kusii dhiirigeliyo yani ciyaartooy ciyaaraha sii wadaan, oo runtii waxyaalo badan oo bulshadeena cudur oo iska jira oo anigu aan u bixiyo ruuxaan, iyo inaad maaragtay ka biskuutaan oo aad noqotaan dad maaragtay ruuxaan waxaan ka wadaa qabyaaladda. anagu waagaan yaryareen Soomaaliya marka anigu xamar joogay qabiil baan noqon, oo yani waxaan isu yaqiinay markii la yahaa dadka qaarkood baadiyaha ka yimaadaan ay islaamo fiiraan maandho xulugaani yuu yahay waxaanimalaqaa cidda ceelka weeyey kanoo reerkumu qodayo maaga noqon markaas si weynaan qabiilka nama baray dowladihii markay imaadaan soo baa fahmaysaa meeshaan ruuxaan kale inay jirto. Laakiin markaan yaryareen waxaas maa noqon, yarka aabihiis elgiga waday kahebel iyo waxaasaa noo ahaa maaratay cidda labada sax u xiran yihiin saasaa noo waxaasaa qabiil noo ahaa. Marka iyada laftigeeda waa mabda aniga ii gaaro aan meel walba ka sheego in baalkaas aan la dirirahayo qabyaaladda oo Soomaaliya u ah public enemy number one, cudurkeeda koowaad oo cadoweeda koowaad u ah. Marka intaasa kusoo gargeynaya mar labaadan guul idiin la geeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
koobkii intii kooxda jirtay ugu horreeyay aan soo qaadno anaga macna gaar ah noo sameynay ayaan jecelay marka hore inaan kusoo dhaweeyo. Waxaan kaloo iyagana aan salaamayaa marti sharafta kale nagala soo qayb gashay oy ka mid yihiin odayaasha dheergaradka, sidoo kale hablaha halka fadhiya iyagana aad baan u salaamayaa. Kooxdana iyaduna aad bay u salaaman tahay. Intaa markaan kasoo gudbo kabtankii kooxda dhameeyey baan marinayaa taariikhdii ay kooxda ku bilaabantay. Waxaan jecelahay inaan laba eray iyo saddex eray ka idhaahdo. Intii aanu jirnay waxyaabihii aanu qabanay iyo sida noogu sababta gashay inaanu koobkan kusoo guuleysano. Kan baa noogu horreeyay horta waxaanu kusoo guuleysano ahayd kaalintii labaad, waanu kasoo qayb galnay isla jaaliyadda gurdidu koobab ay qabatay oo ay ku casuutay markaa dowlado badan oo ay ka mid yihiin ciraaq, afghanistan, kurdi oo iyagu runtii dhowr dal ka socday sida suuriya iyo haddana ciraaq ka socday ahay. Koobkaasi runtii markii noogu horreysay bay ahay aanu ka qayb galno ciyaar noocaas oo kale ah. Markaa runtii dadaal badan aan bixinay waxaa noo suurta gashay inaanu kaalinta labaad galno. Kaalintii labaad aanu galayna waxaanu kusoo guuleysanay koobkan iyo bilado kale oo runtii laacibtinimada ninkii meesha ugu laacibka ahaa dhowr iyo tobanka kooxood uu isagoonana la joogay isla uu ku guuleystay. Taasi waxay ahayd iyaduna runtii mid aanan ilaawi doonin. Waxaa kaloo sanadkii ka dambeeyey sanadkaas waxaa sanadkii hore 2014 sanadkii ka xigay 15 ay hadda ku jirno iyagana waanu ka qayb galnay isla gruubkii koobabka ay soo qabanqaabiyeen oo markaa runtii anagoo aada usoo trainingkeyga aada usii xoojinay uguna sii tala galnay. Kadibna anagu ilaahay runtii aad iyo aada ugu mahad celinna waxaanu soo qaadnay koobka anagoo macnaha ku xamdiyeyna sidii wanaagsaneed aanu usoo qaadnay anagoo dadaal aad iyo aada u badan ku bixinay. Intaa markaan kaga imaado koobabkiisa aanu soo qaadnay waxaa jirta dhalinyarada runtii markaa misu nimaadno masaajidka Masjid Said oo runtii uu Sheekh Sacad ka yihiin dadka hogaamiyey iyo Sheekh Yaxyaba runtii barnaamij ayaa nala soo qaadeen oo ahayd in dhalinyarada dacalka diinta iyada wax lagala qabto. Isla markaas waanu la eegnay shiifa waanan la afkaranay. Waxaa jirta markaa kitaabo gaar ah oo looloo dhigo runtii hadda hal kitaab uu socdo kitaabkii kale inkastaa weli bilaabina runtii inaan iska bilaabo oo kitaabkaas maalinta jimcagali kadib ay dhalinyaradu dhigtaan qaybo kamid a qaybaha kalena rajeynaya inay yeena kitaabkooda markuu bilaabmo ay kasoo qayb gali doono. Runtii taana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna waxaanu shiikha ilaahay uga rajeynayna inuu ka abaalmariyo fadliga dheeraadka uu bixiyey dhalinyarada isagii. Sidoo kale waxaan laysna kitaabada la bixiyo Sheekh Sacad ee Sheekh Yaxyo markuu fasaxyada qabtaan jecelayna halka ka xushay magaciisa isaguna aad iyo aad runtii aad iyo aad ugu mahadsan. Intaasi waxa weeyaan waxyaabaha hadda kooxdu ay soo qabatay iyo siday wax u wado. Runtii higsiyaal dheeraad aan leenahay oo kaa ka fog oo ah runtii inaan noqono dad tusaale u noqdo dadka bulshada ay halkan ku nool, hadday noqoto dacalka diinta iyo hadday noqoto dacalka isboortiga labadaba. Taasuna waa hamiga aanu leenahay. Aan rajeynaya idinkuna inaad nagula xamidaan oo aad nagu garab gashaan. Waxaan umalaya waqtigii salaada aynu soo gabagabeynaya waraaqna way ag taallaa. Wixii intaa ka dambeeya iyo sharciyada iyo dhaqaalaheeda saan isugu ururiya waxaan u dayn doonaa kabtanka kale oo isaguna meesha jooga. Aad iyo aad baad runtii ugu mahadsantihin kasoo qayb garka nagala soo qayb gasheen mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad. Waa mahadsantii farxad dheeraada inay jeesheen. Markaan waxaan kusoo dhaweynayaa iyadoo lasoo koobi doono hadallada cashar ayaan kusoo dhaweynayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan ku mahadinayaa dhalinyarada oo maanta macnaha kusoo guuleystay labadan koob oo kii labaadna galay qaybta labaadna koobaad kusoo galay. Marka hore aad iyo aadaan ugu mahadinayaa siliyad ayaan ugu hambalyeynaya. Talabaad waxaan u mahadcelinayaa macnaha Xasan oo ah runtii aniga waxaan u haystaa tababaraha koowaad ee Zurich inuu asaga yahay. Horeyna waa ugu sheegay, marar badan waa ugu hambalyeeyey ciyaarihii oo iskala qayb galnay oo mar hore dhaceen iyo kuwaan hadda dambe oo dhaceen. Runtiina waa nin oo dulqaad badan oo macnaha yacni looma ugu qiimeyn karo macnaha yacni guusha oo lasoo hoyey asagaa horseed uu ahay hadduu asaga ahaan lahayn.
marka hadalkii anoo soo koobay inkastoo waxa waayay ana hadda markaan fadhino qowo yar hadal soo dhaafsanay dadka meesha la fadhinay waana azun billa ka azun tan kan anaka ina idu azunay had madam idinka gul soo hoyso maana idinka ina azun ma ahan magacan meeshaan ku qoran run ahaantii taariikhiyad markaan ka sheekeyno marxalad badan ayuu soo maray qor isbiiro ahay qorigii ugu dambeeyay oo hadda la usbiibay in dhalinyarada hadda oo maanta oo meesha fadhida ayaa keentay aniga waxaan ka mid ahay magacaan dadkii keenay oo bixiyey ma afsan zuuro waxaa inta igala fadhiya oo malaynaya labo qof inay inta igala fadhiyaan oo malaynaya oo dhalinyaradii asaasay lahaayeen maxamed cabaas weyne iyo maxamed cashar labadooda ayaa inta fadhiya magacaas dadkii waqtigaas la tashigay iyo dadkii bixiyey waaye oo aniga waa ka mid aheen aniga iyo maxamed shariif iyo cali macnaha halgin badan la soo maray ciyaar badana laga soo qayb galay guul garaha ku jirto guul ha ku jirto laakiinse maanta waxa waaye waxaa ilaahay mahadiisa ah dad oo masaajidkana ku xiran ciyaarahana ku xiran inay maanta meeshan fadhiyaan oona nala fadhiyaan macnaha yacni dadkii oo culummadii oo kusoo ayaka ku xirnaayeen oo sacad iyo shaqiix ayaa ka mid ah wiilkii ugu dambeeyay meesha fadhiyana aada ugu mahad celiyey oo ilaahayna waxa waaye ajarkooda ha ka siiya sida oo dhallinyaradan ayaka masaajidka ugu soo xireen inta kale oo maqanna insha allah macnaha yacni in oo lasoo jiido oo ayakana macnaha yani habkaas lagu soo jiido hab kale oo waxa lagu keeni kara malaha waxaan kale idin sheegayaa sideedaba meeshaan diiniyan marka loo raca diinta wax ma kala socda waxna ma kala saarto isboortigana sidaas oo kale wax ma kala sooco oo dadka iskamid ayaa ku jira marka maadaama anaka dhallinyaro kale hataa naga maqan tahay oo zuuruq ay joogaan macnaha yacni dadkaas hataa idinka inay tusaale idin noqdaan idinkana inaad iska dhigan macnaha yacni kuwii oo isla weynaado oo anakaa guul keensanay oo maxay ahayd macnaha yacni anakaa horeyna inaad isdhihin beli waa soo liidan karta laakiin kuwaas inay idinku soo gashaan si walaalnimo inaad gacanta usoo qabataan oo keentaan oo soo dhaweysaan meesha idinka taagan tihiin inaad keentaan macnaha yacni taas ayaa idinka codsanayaa guushaan idinka keenteen aad iyo aada ayaan idinku mahadinayaa inaad horey usii socotaan oo sii wanaajisaan inaad horey usii socotaan oo sii wanaajisaan oo maanta meesha joogta meel ka sareysa insha allah macnaha yacni inaad idin macnaha gaartiin macnaha isboortigana ma aha maanta haddaa inta joogtiin inaad meeshaas ku ekaataan macnaha waxaa jira maxay aheyd macnaha yani umad badan oo anaka nala siman oo jaaliyadeer kale laakiinse waxa waaye macnaha yani ishogaamiyo marka kow waxaan idinka codsanayaa macnaha yani marka idinka horumar intaa gaartaa daarbtay inaad ismaqashiin inaad wada tashatiin inaad isdhegaysataan intaas markaad heshiin guul waa gaaraysaan waana socon kartaan marka walaalaha maqan oo dhallinyarada idinkan waa ka war haysaan anakana waa ka war haynaa inaa ayakaasna macnaha gacmo furun oo walaalnimo ah inaad u fidisaan oo soo dhaweysaan oo gacaltooye oo macnaha gacan qabasho ah inaan u sameeyo marka saas darteed macnaha yani waa idinku mahadcelinayaa guushaad idinka gaarteen magacaan oo ku gaarteena insha allah macnaha yacni waa ugu mahadcelinayaa dadkii nala soo wadeen oo macnaha nala bixiyeen maadaama maanta idinka inta kusoo dhegsateen laakiinse waxa waaye yani magacaan inuu horeeyey ayaa idinka sheegaya raamatullahi wabarakaatu.